وزارت شقق قلنت هواين كيا رمها برشاد سومال الآن أي واحد سوق من قابي سيكولن لغو سوبندي غي لغونا قرفين أي حير كعروبتا كاسي أو أي أساس كي سلهيد وزارت شقق يا رمها برشاد سومال الآن كولن كاسي أو كقب سومي هو تلقران هذه أو كيا لق البيت كما قال ذا هرقيسا وحا هل كاسي كهل ليسيد وكرنا كسوق يب قلي قودهان وسيرة وزارتها شقق قلنت وحبر الشد يا سينسكا ورفافينتا وزارت da qorsheynta wasaaradda xanaanada xoolaha saraakiil ka tirsan wasaaradda shaqo gelinta ugu horeyn halkaasii waxa ka hadlay wasiirka wasaaradaasi Marwo Hinde Jaama Xirsi Gani waxaanay halkaasii ka sheegtay guud ahaan ba aasaaska xeerka caruurta oo hore ay u bilowday wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshadu waxaanay tilmaantay een xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta qaranka Soomaaliland leeyahay ama uu yeelan doono insha Allah taala een sida aawadeed waxaanu damcanay inaannu idin la wadaagno wasiirada kala duwan ee dibkarbahayga taagan aanu mahad celinayo inaannu la wadaagno hor intaanu golaha keenin een in ay iyagu soo akhriyaan een xeerka runtii waa mid ka dhashay wasaaradda shaqooyinka arrimaha bulshada iyo qoyska waxa la abuuray oo macnaheedu la xumeeyay kahor intii aanay xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biix Cabdi hoggaaminayo aanay dhalanin ee waxa la horgeeyay 2016kii golihii wasiirada ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo uu shirku doominayay ee dib aanu wuxuu ka bedel iyo kaabis ugu sameeyney sida darteed baan ula wadaagnay wasiirada guddida arrimaha bulshada qadi kamidka ah ee ay kamid tahay wasaaradda caafimaadka wasaaradda waxbarashada wasaaradda dhalinyarada cadaaladda warfaafinta oo runtii u qaybsan qaranka oo dhan tabinteeda qorsheynta qaranka oo iyadu u taagan dhismaha qaranka Soomaaliland wasaaradda xanaanada xoolaha dhammaan wasiiradan halkan jooga iyo wasaaradahooda waxaanu ku xulanay runtii qaarna arrimaha bulshada qaarna waxaanu ku xulanay inay yihiin indheergaradiin aqoonyahana oo runtii wax nagu biirin kara sidaa darteed baanu madashan idinku soo marti qaadnay waan idinka mahad celinayaa inaad naaqbashaan mar labaad kadib akhriskiina insha allahu tacaala waa noo muhiim commentiga wixii aad ka soo bixisaan iyo aragtidiina wixii aad ku kordhisaan intuba aasaaska xeerka caruurta ee ay wado wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo haweenka hadii uu noqdo mid lagu guuleysto waxa uu noqonayaa mid guud ahaanba waxtar weyn u yeesha caruurta dhibaatooyinka iyo waliba duruufaha kala duwan ee Soomaaliland la daala dhacaysa waa Maxamed Cali Haashi GTN TV magaalada Hargeysa